baaritaan la sameeyay ayaa lagu ogaaday in abaarta hadda dalka jirta ay ku haabsatay 3 meelood dalka ay tahay mid ka mid ah saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada bare ka tirsan qaybta cilmiga dhulka iyo cimilada ee jaamacadda Nairobi oo lagu magacaabo professor Gilbert Auma ayaa sheegay in cilmi baaris lagu sameeyay isbeddelka hababka cimilada ay muujinayso in xadiga roobka dii jiray xilli roobaadka uu hadda isku beddelay duufaano iyo dabayl Professor Auma ayaa sheegay in abaarta hadda jirta ay tahay mid aad u daran sababtoo ah shantii xilli roobaad ee baaqday oo xaalufiyay khayraadka dadka ugu nugul deegaanada ay dhibaatadu saameysay oo ay ka mid yihiin cunno la'aanta, biyo la'aanta iyo daaq la'aanta xoolaha. Dr. Auma ayaa sidoo kale cilmi bare ka ah manhajka Institute of Climate Change Adaptation oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano ICCA ayaa ku baaqay in mashaariicda horumarineed ee mustaqbalka lagu saleeyo cilmi baarista. Waxa uu ku baaqay in awood dhisidda dadweynaha si ay ula qabsadaan cimilada isbeddesha ay ka caawin doonto dadka nugul saameynta bini'aadanimo ee abaaraha. Abaarta hadda dalka jirta ayaa waxay tahay mid saameyn ba'an ku yeelatay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, isla markaana dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee sidoo kale beeraleyda ahaa gebi ahaanba ay waayeen dalaggii ay tabcan jireen iyo sidoo kale xoolihii ay miyiga ku dhaqan jireen.